waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada warkii Somali Journal warka waxa uu idin kaga imanayaa studiyaha saddexaad ee Somali Journal ee dalkani Sweden anigu Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warka idin la socodsiin doona qodobada wararka ugu doorkaroona waxa kamida Hukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay tirakoobka dadka Soomaaliyeed kadib sahamin hordhac ah oo ay sheegeen inay ka sameeyeen guud ahaan dalka Soomaaliya. Hay'adda qaramada midoobay ugu qaabilsan baarista miinooyinka ayaa waxa ay ugu deeqday booliska Soomaaliyeed qalab loogu talagalay in lagu burburiyo hubka daxalaystay. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa ay ka bilaabeen hawlo nadaafadeed hawlahaasi nadaafadeed oo ay kala qayb galayaan maamulka degmada iyo saraakiisha Amisom ee halkaasi ku sugan. Bandhigga carwada nabadda oo ay soo agaasintay hay'adda wadaniga ah ee lagu magacaabo Co Media ayaa waxa lagu soo afmeeray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Iyo tartan Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxa lagu soo gabagabeeyay masaajidka xikma Daarul Quraan ee ku yaalla magaalada Toronto ee xarunta waddanka Canada. Iminkana wararkii dibadda. Dadka ku dhaqan gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen codbixin afti loogu qaadayo in ay ka sii mid noqonayaan dalka Britain iyo inay ka go'ayaan. Daawadayaal qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa wararka aad ku daawan doontaan balse iminka waxaad ku soo dhawaataan qadar ida. Hukuumadda Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigtay tirakoobka dadka Soomaaliyeed kadib sahamin hordhac ah oo ay sheegeen inay ka sameeyeen guud ahaan dalka. Warkani waxa magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir. Munaasabad lagu daafuray bilowga sahanka tirakoobka dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dibaddiisa oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare ku xigeenahna wasiirka diinta iyo awqaafta xubna ka tirsan golaha wasiirada xubna ka socda bulshada rayidka iyo madaxda hay'adda qaramada midoobay ee UNFPA. Munaasabadda daahfurka sahanka tirakoobka oo wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah oo kaashanaysa hay'adda UNFPA ay ku soo bandhigtay sahanka ay ku sameeyeen tirada dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Saciid Cabdullaahi waxaana wasiirku uu sharaxaad ka bixiyay qorshaha sahanka iyo tirakoobka ay sameeyeen. Runtii waxaa sharaf u ah ummadda Soomaaliyeed inay maanta natiijo hordhac ah oo lagu qiyaasi karo dadka Soomaaliyeed inta ay leeyihiin inta gudaha dalka ku jirta aan helno waa wax aad u weyn oo wax ka tari doonta horumarka dalka uu siigsanayo dhinacyadiisa kala duwan. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in shaqadaas culayska badan ee Soomaaliya oo dhan ka qabsootay howlwadeennadii hawshaas waday ee dhammaan geyga Soomaaliyeed wada joogay si wadajir ah oo wada shaqayn ah oo xilkasnimo ay u guteen iyaga oo ilaalinaya duruufaha adag ee ku jiraan. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya oo gabagabadii munaasabadda ka jeediyay hadal ayaa isna tilmaamay in qorshaha tirakoobka dadka Soomaaliyeed uu horseed u noqon doono horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si dalka loo horumariyo waxaa loo baahan yahay
إن تركوب لصمين هذي أن تركوب لصمين أو أن لا أقوم بشدة صومالية أنت كفوا وانت هاي طيبة كفوا وانت هاي يوم ضد كدعة ديار أنت يهين يهويك أنت يهين أنت رجع وحر مرة مثل لصمين كلامك وحوزي أرد قرشين تأي قابطي إنه يهونتي برنامج كهوغانسيو مدعا هذا طوبا أي أردت قولا وصيرا عصبا دنبو وشرسا وابتهين مدعا وحان نووشري ويك بلانك حكومة دا أولي وقارها وزي أرد قرشين تأو وزيرك هوغامين أيوه وحيبا أهم من ينسل بيكم دا حيهونتي برنامج كسرقوب وحايلاه لهم هذين أي أقولا ما أنت إنه نصحن بلو أحينا أهربعا نمع محمد بشير صومالي جنرال مقال هذا مقدشو هيادة قرمدة مدوبي اغو قابل سنباريس تمينادا ايا وحا اي بوليسك صوماليات اغو ديغداي قلب لوغو تلقلاي ان لغو بربريو هبكا دحاليستي وريها يغا عبدالساق جامع علمي بلاك ايا واركان وحا او انوغا صودري مقال هذا مقدشو حلي دوانهاني اي عيدمدة بوليسك صوماليات اي كوهو لنايين hawlgalka ee hubka ku aruurinayaan isla markaana lagu soo saaray hub in muddo ah duugna ayaa hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan miina baarista waxa ay booliska Soomaaliyeed ku wareejisay qalabkani oo loogu talagalay in lagu burburiyo hubka daxalaystay Alian Rice oo ahay sargaal ka socda hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan miina baarista ee Main Action ayaa sheegtay in ilaa iyo sanadii 2010kii ay ku hawlanaayeen tababarida ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana saxaafadda u soo bandhigtay qalabkan oo lagu burburinayo hubka daxalaystay oo ay ka shaqeynayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo in muddo ah loo tababarayay We have been working alongside the SPF since 2010 to build a unit which is capable of safely dealing with the bombs that affect Somalia every single day. So training in the disposal of seized weapons is a new step in our partnership and one that we believe will certainly make Somalia a safer place. saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo yana goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyay hay'adani gacansiinta booliska Soomaaliyeed sidoo kalena waxa ay sheegeen in qalabkani uu ka caawinayo hubkani oo ahaa mid dadka ay dhibaato kala kulmaan uu sandi mar dambe ugu laaban gacantooda tilaabadanina ay tahay mid guul u ah guud ahaan ummada Soomaaliyeed waxay kala toobartay habka database-ka ciidamada loo sameeyo waxay kala bartay habka loo jarjaro hubkan qatarta ah sida saxaafadu ogtahay Brian Dambo waxa socda olola loogu hortagayo baabiinta iyo dhameynta waxyaabaha qatarta ku ah nafta bini'aadamka ee magaalada yaala waxay keentay machine ay u toobartay sida u jeedaan bashak sectionka ugu horeeyay booliska oo maanta loo toobaray lana soo gabagabeeyay maanta gabagabeeyay tahay maanta waxaan u nimid in ma aragtay waxyaalaha ummada oo dhibaatooyinka keenay in ma aragtay meesha aan isku keenno badan baayamaha waxa socda ma aragtay hubkii oo dadka umada lagu leeynahay in la soo aruriyo oo la keeno ashitan waxa aad iyo aad faa'iido maanta u weyn aan u leenahay alaabtan oo umada lagu baabiyay tan soo aruurina hadana si loo burburin laha si markale dib ugu noqonin wadanka waayo mar badan aan tii wixii la soo qabtay hadana ma aragtay meelaha kala aado marka hadana umada lagu laayo hadda aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay wa aragtayna umaleena sida loo burburinayo intaan maxaa waa tijaabada kaliye hore way hadda waxaan rajaynaynaa ma aragtay hadda in dad badan kale ciidanka la baro meel kasan in la geeyo Cabdirisaaq Jaamac Cilmi Black Somali Channel Muqdisho bandhigga carwada nabada oo ay soo agaasintay hay'adda wadaniga ah ee Co Media ayaa waxa lagu soo afmeeray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland warkani waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Adan Dirir magaalada Hargeysa ayaa waxa maanta lagu soo afmeeray bandhigga carwada nabada oo ay soo qaban qaabisay hay'adda wadani ah oo lagu magacaabo Co Media kana shaqeysa arrimaha horumarinta nabada munaasabada ayaa waxa ka soo qayb galay ku dhawaad 100 qof oo xirfadlayaal ku tartamay sawirada gacanta iyo kuwa lagu qaado kamerada waxaana inta badan halkaasi abaalmarino lacageed oo dhiirigelin ah lagu gudoonsiiyay cidii gaalmaha hore ka gashay tartankaasi sidoo kale iyana waxa heeso iyo madadaalo ku soo bandhigay madashaasi bandhigga carwada nabada fanaaniinta reer Soomaaliland iyadoo ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan inay isugu timaado oo ku soo ururto teemada tan ama mowduuca nabada
موضوع نبض وموضوع غارسا الصومال لا. So I wish you all a really good festival and congratulations especially to all of the artists and especially thank you to Saha Algan to come along. كنت فرحت بيتين عن حصوها البلاو من حفلتنا أي سوية شكتا كوميديان جروب وكنت أها مركي عنو رلاهو اللي نقولك اللي بريدي قولو اللي كنت كالوين أي نغلقاتين وقوموا بنايقا لو تبهي في برنامشيا أسيانا نبضك هذايا نبضنا واحد كتابينا اللي نلو إيغانيو وحن دنا الله هذا كسيات كيا وحن حي هذي أدوم هذي اللي هي كي إم سي سيد أوروس متجنين قال لي أردا سومال لاني أتسكا أتسكا فانك أمة وهذا كيس الفنانتي إلا شلي ذيك أبنائي وإيس الغامن وإيس مية وعلي دي سو فنجر وحياة أروح بربي دي سو فنجر محمد هذا ندير تلفزيون عالمي قاي سومالي شانل هرجيساء مساجد كحكمة دار القرآن مقالة تورونتو دلك كندا ايا وحا لغو قبطي حفلة شهادوين ايا ابال مارينوه لغو قدون سيني اردي حفيدي قرآن كريم ففاهنتا وركاسي وحا مقالة تورونتو نوغسو دراي وريه يغا محمد عبد الله حسن مسجد الحكمة اولو يقان دار القرآن كويا لقلبيت كمقالة تورونتو دلك كندا ايا مركلة قبطي حفلة اضو بالاران او لغو تاغيري لغو نسو دوويي دلن يري يريرو مسلمين او اي بأسه لي حفظات دا قرآن كريم كا غيبه إذ غابا الهدهد سيدوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا من ينجيه سوى مولانا وحفلة دان كسو قيب غلي قلن جبين تاه داد فربضان او ككوبن والدين تاه ايو وليبا علماء الدين كا هاوين كا ايو اضياشا دقن كا اي دل كان كندا غارهان مغالوين تان تورنتو وجدادا ايا وحي اهيد ان لغو بوريه قدهان با اوبادك سوماليه دي مسلمين تا حفظات دا قرآن كا كريم كا ايو وليبا قدهان با تربيات دا اسلام كا dadkii goobta isugu yimid ayaa markii ugu horeysay ba waxa si wanaagsan u soo dhaweeyay imaamka masjidka Darul Quraan ee magaalada Toronto ee dalka Canada Sheikh Abdi Qani Farax Mursal oo dadka goobta yimid aad uga mahadceliyay togorada ballaaran ay masjidka la garab taagan yihiin iyo waliba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen ikhwani waxaan قلبت يسووني وصلت يا تاريخ الإسلام هنا أي تهاي سديد تونكي القاعدة كلا مناسبة كنتي جليلة ولغو كرامين هيو أشراف الناس ذاتك كو أبو شرف تبضان لغو كرامين هيو وحفلتي دار القرآن تاج الحكمة مناسبة أن حلو كرامين هيا لو فارس وكم إذا فرسان تدار القرآن والله سبحانه وتعالى ومن لا يستي حفظينتي كتابك يا ربي سبحانه وتعالى حفظت أن حفظات القرآن كأهيد أي وحلو قبطي محسن باسد يحيى هي مريم عبد الحكيم او ايو حفظ القران الكريم كا قبدينا وحال لو غدونسيي ابال مرينو لعقيد اي وليب شهادوين ايغو عدينيا سدا اي بهي او سهلي حفظات القران الكريم كا مددي انو جوغني غدها مسجدكا ايا وحانو كولو كولاناي دسمو بدن او كسوخدا غدها مسجدكا وحنا مامورها المسجد كاسي شيخ عدي قاني فارح مرسل نوشا جاي انو نسمها نويا هاي منو هرسيدا يا دار القران انو مستقبل كان نقضو جامع الله قفي ذيو اما بلا قبر تبرا شدا دين تا اسلام كا ودهان با ددك صوماليين اي كردقان دل كان كندا قراهن مقالوين تن تورنتو هيا ايغو وحيين
kuwa dhisay masaajida fara badan isla markaana aad u tixgeliya ku tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed qaadashada iyo waliba dhaqangelinta diinta Islaamka iyo tarbiyadda guud ee Islaamka. Maxamed Cabdullaahi Xasan, Televishinka Caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada. Maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor ayaa waxa uu ka warbixiyay dhismaha qayb cusub oo lagu soo kordhinayo dekedda magaalada Berbera. Warkani waxa inoo soo diray wariyaha iyaga Maxamed Cabdullaahi soo fadhiiste oo inooga soo warama magaalada Berbera. Maryaha dekedda Berbera Injineer Cali Xoorxoor ayaa maanta ka warbixiyay dhismaha qayb cusub oo dekedda Berbera lagu soo kordhin doono. Waxana maryaha dekedda Berbera weelinayay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidar. Maryaha dekedda Berbera oo faahfaahin dheeraad ah ka bixinaya qaybtan cusub ee dekedda Berbera lagu kordhin doono ayaa waxa uu sheegay inay maaliyad badan dhismahani ku bixi doonto dhawaana la dhameystiri doono. Sidoo kale waxa uu maareeyuhu ganacsatada ugu baaqay inay badeecadaha ay dalka u soo waaridaan soo kordhiyaan maadaama oo fidinta dekeddu qayb weyn ka tahay horumarka ganacsiga Soomaaliland. Waxaa la saarayaa konteynaro fara badan ilaa 4-5 markii la doonayo inay qaado waa la doonayaa culays badan inay qaado. Marka haddii la ilaahdo waxaan doonaynaa in imika shub kun baanu bilaabaynaa shubkana gacmo badan baan ku bilaabaynaa haddii la ilaahdo meeshan waxaan doonaynaa haddii la ilaahdo inta imika aan taaganahay 18 kun inay dhammaato insha allahu tacaala 2 bilooda soo socda ama 3 bilooda soo socda inay dhammaato iyada iyo layrarkeeda iyo biyaheeda iyo waxeeda hawsheeda oo dhan inta kalena ay ku xigi doonto iyaduna ilaa January February haddii la ilaahdo. Marka waa shaqo hawl badan runtii xagaaguna dhinac buu naga yarhayaa laakiin shaqaalaha iyo raggii kasoo shaqeeya hawshana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka ganacsatadaana waxaa leeyahay haddii la yidhaahdo badeecada soo kordhiya anaku dekedii waa weyneynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin ayaa isaguna maamulka dekedda Berbera ku ammaanay horumarka joogtada ah ee dekedda Berbera ka wadaan, isagoo xusaynaya horumar intan ka ballaaran maamulka dekedda Berbera looga fadhiyo. Marka hore Ilaahay waa mahadle. Marka labaad maanta waxaa guul iyo farxad noo ah inay wejigii hore u dhammaaday qaybtii ballaarinta dekedda. Runtii aad u hambalyeyna maareeyaha dekedda oo si xilkasnimaa muwaadinnimaa u qabtay hawsha. Aad baan u hambalyeynaynaa. Waa hanti qaranka usoo korodhay, waa hanti ummadda usoo korodhay, waa adeeg fudaydinaya adeegii hore ee haysay dekeddu. Marka waxaa mar labaad ma saddexaad ugu hambalyeynaa maareeyaha dekedda. Waxaa leenahay intan iyo ka badan baa lagaaga fadhiyaa, intan iyo ka badan ayaa lagaaga fadhiyaa. Lacagta waxaa loo tiriyaa Berbera loo tiriyaa. Marka waa inay Berbera ka muuqataa lacagtu, waa waliba dekedda ka muuqataa. Gabagabadii ayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar uu isaguna guul muhiima ku tilmaamay dhismahan qaybta cusub ee dekedda Berbera lagu soo kordhin doono. In wada ogeyn maca saxaafad maca dadweyne la wadoogaa sida meeshu ahayd, runtii aad bay farxadii gelinaysaa inuu maareeyuhu runtii ballanqaadkii uu sameeyey iyadoo mashaariicdii dalka u degsanaa ka mid ahayd mashruucani oo extensionka mataqaana dekeddu ay tahay mashaariicda ugu jira qorshaha dowladda iyo xukuumadda. Haddana inuu maareeyuhu tii uu ballanqaaday isagu uu diyaariyey inuu maanta wejigii hore u dhammaystiro, runtii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan lahay maareeye waa allah kula qabtay, ilaah kula qabtay baan mahadle. Inta kalena waxaan leenahay sidaasi leeg sii kordhi baan leenahay. Ganacsatadana waxaan leenahay meel kastaba ay joogaane inay iyaguna dardar geliyaan oo soo kordhiyaan ganacsigii. Waxa loo sameynayaa waxa weeyaan ballaarintan waa in khayraadka ay keenayaan ba ganacsiga ay keenayaan in lagu daryeelo weeyaan. Halkan dhismahan qaybta cusub ee dekedda Berbera lagu soo kordhin doono ayaa hadiiba uu hirgalo ka qayb qaadan doono horumarka dekedda magaalada Berbera. Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Somali Channel, magaalada Berbera. Isla wararka bini'aadantinimada ayaynu ku guda jirnay. Hay'adda samafalka ee Geeska Afrika ayaa waxa ay deeq gaarsiisay xerada agoomaha ee magaalada Laascaanood, deeqdaasi oo ay ka faa'iideysteen agoomo iyo sidoo kale dad kale oo masaakiina. Warkan waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
هيدا سمافال كيجيس كافريكا يا ديكسو غارسيسي اغونتا يا مساكين تاكود غان مجالا لاس عنو دي هرونتا غوبل كاسول عرورا غوما او غاريا او غيران اكون عرورا سيدا ايشيغان مسولين تا هيدا سي ايامانتا هرونتا غوما مجالا لاس عنو لوغو كيبي داركي ايدا ويكفا ايدا سنيا شامبغولو ويل ايشن قبغولو ابلوت ويغو سيوي نغو باهنا هيلي غالابتا سيلو كيبين ايا وها هالكا سيكيني والدين ايغو دو كيلكا عرورتا سي عرورتا سنايا waxay noqdeen kuwa saaka si weyn ugu farxay maadaama dharkani uu noqonayo kii ciida ay ku ciidi lahayeen agoomaha ayaa waxay yihiin iyo dadka masaakiinta kuwa hadii jir dhibaatooyinka wax laaantu ay ku haystaan gudaha magaalooyinka waaweyn arurta agoomaha markasto aanu TV ga caalamiga Somali Channel u booqdo xarunta agoomaha ku taala magaalada Laascanood ayaan waxaan ku aragnaa arur aad u daayir oo waalidintood ay siyaabo kala duwan u dhinteen taasina ay tahay mid bulshada masuuliyad ballaarin ay ka saaranta sidii loo caawin lahaa caruurtan oo iyagu waxba haysanin qofka agoonka ee aan haysanin waxbarasho caafimaad iyo daryeel kale oo dawladeed ayaa waxay noqonaysa in hay'adaha gargaarka iyo samafalayaashu ay soo gaarsiyaan hay'adda samafalka ee geeska Afrika ayaa deeqdan waxa ugu deeqday hay'adda bisha cas ee imaaraadka carabta iyadoo taasina uu soo gaarsiyay maxamed rashiid ibn maktum oo isagu ugu deeqay kumanaan kun oo caruur ah oo daafaca caalamka ku kala nool madaxa mashruucda hay'adda samafalka falka ee geeska Afrika inay gaarsiyeen magaalooyinka Ceeri Gaabo, Lascano, Dabor, Masallaxley, Baligubadle, Lafaruuq waxaana kala sheegay inay gaarsiin doonaan dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ee agoomaha isugu jira. Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Ciige ayaa ugu horeen halkaasii ka hadlay waxaana ka mid ah hadalada sida tan: Alhamdulillah wa salatu wa salam ala ashraf al-anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ولكن هناك الكثير من المساكين التي تتمتع بها بها المساكين التي تتمتع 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 بها waxaan ka soo qaybinay gobolka Awdal magaalada Boorane ee degmada Salaxley ee gobolka ee Lafaruuq iyo gobolka Soomaan ka qaybinay caasimadda Lascaanood ee anagu insha Allah taala meel Hargeysa Hargeysa ee Burco ee Gabiilay meelahan insha Allah taala aan ku qaybin doono hadii Ilaahay qadaro deeqdan maanta dharka ah ee masaakiinta la siinayay waxa ka faa'iideysto loogu tala galay kun qof 500 hablood iyo 500 oo inaan qof walba la siinayay inamada shaar iyo surwaal iyo laba kabood hablahana haaf iyo shaar iyo laba kabood waxa soo bixisay deeqdan oo inagu soo deeqday Hay'adda Hilaal Al-Ahmar ee Imaaraati mashruucan oo magaciisa la yiraahdo Hamratu Maxamed Magashi Al-Maktoum لتصوت مليون طفل محروم نكا محسن كابارنتي كتبر عاي وهل مليون أوقف وقت لقلي لكن نجى واحد نجلس هالجاي قبلنا قوي مش صومال لين طبعاً كن أوقف ولا وقت لقلي إني مشروع عن كيف أريستان إلى سبحانه وتعالى واحد نعبري إن قف كا محسن كا الله صباحي إنه وقت ضرب ميسان كحسنات كيسة سجى يعد أصعيدة كسوق عطيبة وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Abdikariin Olol Somali Channel magaalada Lascaanood tababar ku saabsan sida looga hortago cudurrada halista kaasi oo ay soo agaasimeen hay'adaha UNAIDS iyo SRA ayaa waxa lagu qabtay magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag wariyaha iyaga magaalada Xingalool inooga soo warama Maxamed Saalax ayaa warkan noo soo diray munaasabadan ay mid si arsara loo soo agaasimay isla markaasna lagu soo bandhigayay tababar loo fidiyay qaar ka mid ah bulshada magaalada Xingalool kaasi oo ku aadan daaweynta cudurrada ka hor dhaqaatiirta tababarkan oo soconayay muddo ku siman 20 cisho ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 bilood ah waxana fulinayay hay'adaha UNAIDS iyo ARS sidoo kale waxa ka qayb galay tababarkan oo marti galay midowga ururada magaalada Xingalool ee Ayatin Nuruddin Cabdi Cali
دلف او كترسن هياد اي عرس انا تابرها فلوني برنامج كان ايا وغورنتي فافاين كبهي وجاتك بندقة مدح وحبرشادة اي مقالده حنقلو استاذ مرسى السيد علي ايو مرغو سعاد علي الدقالي ايا ايا ندنكو دا مدى الشهادة لك تيدي وحانو كتوبرين اي ارضي دان لحدميو ارضي هذا او بضان قبضو وحانو برين اي ما دوين بضان او يسوكجرا عثماتك او اي كاميدا هايد فرنست ايد anatomy and physiology common disease pharmacology tabarkaasi ma aha tabar magaalada kaliya ka socda waxa uu ka socdaa goobo badan oo buundan kamid ah laakiin magaalada tan waxay nasiib u heshay markaas in barnaamijkani aanu ka qayb gelino oo ay tabarka qaataan ardada barnaamijkani waxa loogu talagalay inuu socdo muddo dhan 3 bilood aniga waxaan ahaa tabarihii bilaabay si dhigayay aan barnaamijka u soo dhaweeyna kuntii ومدة وحير إلا قبته وحبي مدة أتران وحير إلا قبته وحبي مدة أتران وحوي أن تنسوا وحوين والله خير العافمات هذه حتى ضدك برتقاب كقشن كاستجف وجن لهاين هذه ضدك برتان قاب كي مارك تضدك اللوع يجين لها ما هي هاي تي أهل أهل آدي آدم مهم وين؟ قارهان هواين كحين قلال دمان تود وحن كسوة دوين أقعد فرن وحوي إن شاء الله هذه عن تاريخه قديم قلاه وبلانيهن waxa wayan shaqooyinka waa adiga dow balaayeen hay'adaha qayb kood oo doogiin gudoomiyasha iyo maanka maanta waxa magaalada waa la soo shaqeeyeen in badan bay soo shaqeeyeen dawladda oo sanay dhismaayeen waxa wayna dadka magaalada waa ka qayb qaadan si fiican booqay qayb qaateen degmada waa hal qaato oo islaaytay hal fuliyo wax kasta oo islaan hay maanka maanta magaaladiina iyo deegaankiina waxba ay faaxaysaa amoomada Soomaaliyeed gabagabadi bandhigga ayaa waxa soo gunaanaday maayarka magaalada Xigalool Yuusuf Faraas Siciid dhanka kale qaar ka mid ah dadkii loo fidiyay tababarka ee ka faa'iideystay ayaa cabray dareenkooda waxbarashada yaani oo chat kastaaba inoo ku jiraana yaani hadaan la ku rooyahayba sharafki hadba ay muujiyaan ba magaalada ka muuqan doona idina waxa aad idin leeyahay dhalinyaro oo rag iyo dumar u baxa kacayo waa inaynu بال دهبينو نهاية بال كدهب إنو دورة وحبارة شادة ريه كده دهالة متكستو اي تهيبا شكرا كاليون عادي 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 وكتسن خبر قاضي ياشا إن حلفتن هو كله قمر يقلت وحاول أي شغل في ده نقعد يد نص الكوب كنا قاعد يد يقاسم هاي إن وحنا لما هذا قارو إن نشي أوجا ما قدرت كري إن si kastaba ha ahaatee tababarkan ayaa la filayaa inuu bilow u noqdo wax qabadyo kala duwan kuwaasi oo la filayo in ay magaalada ka fuliyaan hay'adaha USAID iyo ARS Maxamed Saalax Somali Channel magaalada Xingalool gobolka Sare daawadayaal halka warkaasi aad kala socotaan waa studiyaha saddexaad ee Somali Channel ee dalkani Sweden iminkana wararkii dibadda dadka ku dhaqan gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa maanta waxa ay ka qayb qaateen cod bixin afti loogu qaadayo in ay ka sii mid noqonayaan dalka Britain iyo in ay ka go'ayaan. Hadaba wariyahayaga Mustafa Cabdi Shafi ayaa arrimahaasi la socday warbixintana inooga diyaariyay. Aftida laga qaadayo saaka dadka ku nool gobolka Scotland ee waddanka UK ayaa waxay goobaha cod bixinta ka bilaabatay saaka aroortii hore. Cod bixinta waxaa dadka lagu weydiinayaa hal su'aal oo kaliya taasi oo ah midowga UK ma ku sii jiraysaan mise waxa aad noqonaysaan wadan madax bannaan oo iska isu taaga 4 milyan iyo 300 oo kun oo qof dad ku dhow ayaa isdiiwaangeliyay si codkooda ay u dhiibtaan taasi oo u dhiganta 197 dadka guud ahaan ku nool Scotland warbaahinta ayaa guud ahaan waxaa loo diiday warar faafaysan in ay ka bixiyaan xaaladda jirta inta cod bixintu ay socoto wararka ka imanaya goobaha cod bixintu waxa ay sheegayaan in si aad dadku u soo baxay iyadoo goobaha qaarkoodna la sheegayo in intii aan cod bixinta la furin oo aan la bilaabinba dadku halkaasii in ay sii dhoobnaayeen dadka iskotashka saadaalin oo kooxo kala duwan ay ka qaadeen ayaa dhamaantood waxa ay sheegayaan ama ay muujinayaanba in labada dhinac ee xornimo doonka iyo midnimo doonku in ay si aad ah isugu dhow yihiin inkastoo oo dadka aan go'aansanin dhanka ay raacayaan ay badnaayeen oo kolkii saadaalinta la qaadayay markii ugu horeysay ayaa in codkooda ay dhiibtaan waxaa loo ogolaaday
أدلن يرد الدادود وآي تهاي لحية تبان شركة هاي تدبية تبان شركة بريتا رورتي هورا وقتيغا يوكي هاي لسو سارا يا نتيجة دا كسو بحدا عد بحنتا سمانتا اسكوتلان كبلا بانتاي هالكاسي هو آي كسو أفتر مدونتو صدح بقولة أو سندود أو اسكوتلان آي كا آهاي دا قيب دالكا يوكي إيوه إن أي نقدان ودن مضح بنان صدح بقوله أو سندود كدب أو آيهيسا إساقو كتشادا داوضا يال واركي عالم كوو أتكدا ونيسين استوديها سدحات سومالي جنال دلكني سويدن إذن لنسعو سينيي أنيقو عبدالساق بلغاسة انتاسي أيو إنو غيقي هاي انتا عن واركنو كلا إنو كوكل مدونو وحان أنيقا يدلمان أسحابتي إغلاقا يبقشي واركبا أنو إذن كغتا غينا سيداسيوه نبت قليو.